بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن دا وديال هالكاني واجن الكحول الشدا ورركا وعمال الأربعاء تاريخ ذي كوب بيجنت كود بيش اللول يسنة كلابكون يلبعتن قضا بدا ورركو هو وين مانت عن دين هنا وحكم دا شوب بلان أو كهر تميت كلنكي أو كوب باقي مدحون فرماجو يمدحتو يدا سمعلي أو وجهه سفش الكلا ففهنا دارا ده أو كسو بحيه هو بيال حل لجو جرا عي استاديو مقدسه أي كسو عتيار لجو فري جران كاسي فيصل علي ورابي أو شواب كلك بحية حسنة دي لجا قاعدة يدعود عسليد الوسو أوجي أفر معلومات كديب أور لجها للسفر كورز الوزارة غير كوجو جدل كقدر يحفز كرئيس الوزراء عمر كيوجو الرئيس السفر كعسك هالله بروفيسور علي جدي أور كقاعدة سنة الرفرع له أرن وين نكشفه قدومي هرئ قبل كبنادر ثابت عبد محمد أور أفكا كقاعدة معمول كبنت لان شواب كلنا سيء سعيدني يورك يقدم بيه رشدة كسعودة مجال العاصمة دا إثيوبيا يشوار محمد وحبس جلدي جاي مركل كلهم وناكسين انت اسعد داوتين حيان قودبدا ugu waaweyn ee wararka channelka xulashada wararka hadii ay tahay booqashada di ugu horeysay ee channelka subscribe ino sar oo gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadka warbixinada ee wararka joogtada ah ee aan halkan soo galino waa xagaag da wadayaal meel kasto joogtaan sanad guuro wanaagsan ayaan hawada idin ka leenahay maanta waxa ku beegan tahay kooda luuliyo oo ah markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumeystii talyaaniga 6 sano ayaa hadda laga jooga magaalada caasimada ee muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka si weyn ayaa looga xusayaa maanta u dabaaldegga kooda luuliyo oo ah maalin ku weyn dhammaan ummada Soomaaliyeed iyadoo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee dhammaan ee shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen ee munaasabada kooda luuliyo oo ah markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumeystii ee talyaaniga waxaan haatan laga joogaa muddo 6 sano ah waxaan ku bilaabayaa wararka channelka xulashada wararka Jubaland ayaa waxay ka hortimid kulankii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wajahaysa fashil kale iyadoo hore loo saadaalinayay in uu fashil ku iman karo kulankii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhaco magaalada caasimada Muqdisho taariikhdu markay tahay 5 bisha soo aadan ee Julaayo ilaa iyo 7-deeda waxaana haatan soo ifbaxaya in wararkaasi ay rumoobayaan maadaama Jubaland ay si cad iyadu uga hortimid kulankaas uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo madaxda dawlad goboleedyada qaar sida Jubaland iyo Puntland ayaa horay markaasii uga codsaday madaxweyne Farmaajo inay joojiyaan xeerarka ay ansixinayaan baarlamaanka golaha shacabkaas oo kii ugu cuslaa oo haaki ay ku ansixiyeen matalada gobolka Banaadir kaas oo Banaadir lagu siiyay 13 xubnood inay ka helaan golaha aqalka sare madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ayaa si aad ah uga carooday meel marintii golaha shacabka ee meel mariyeen matalada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare waxa ayna qorsheeynayeen maalmihii la soo dhaafay madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmed Madow sidii ay uga baaqsan lahaayeen kulanka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay in uu ka dhaco magaalada caasimada Muqdisho tii oo jirto in hadda Jubaland ay bashaacisay in ay markaasi kulankaasi ka baaqsanayso baarlamaanka Jubaland oo shalay dood adag yeeshay ayaa waxa ay ku soo saareen qodobo dhowr ah oo ugu cuslaa qodobka aynaysan ka qayb galeen in shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo fil Soomaaliya ayaa haatan waxa ay lagu halis galeysaa fashil kale maadaama Jubaland ay iyadu banaanka iskeentay waxana sidoo kale la filayaa inaysan shirkaas ka qayb galin maamulka Puntland oo iyadu gabi ahaanba qaadacday waxyaabaha ayaan sixiyeen golaha shacabka oo ugu cuslaa xeerkii matalada gobolka Banaadir Puntland sidoo kale waxay ku goodisay inayba ka goyso Soomaaliya inteeda kale waxaana haatan uu noqonayaa culays siyaasadeed oo soo food saaray madaxweyne Farmaajo oo waqtigu harsan uu aad u kooban yahay hadii uu dhici waayo kulanka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay waxa ay noqonaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay ku fashalantay in isku keento madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira faafayna kala duwan ayaa waxaa laga helayaa hoobiyaal lagu garaacay xalay stadium Muqdisho oo ay ka socotay ciyaar lagu fureeyay garoonkaasi wararkan ka helayna garoonka kubada cagta ee stadium Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xalay garoonkaasi lagu garaacay hoobiyaal iyadoo ay ka socotay ciyaartii ugu horeysay oo lagu fureeyay gabaldhici shalay laba kooxood oo lagu furay garoonka ayaa ku ciyaaraya xalay garoonkaasi waxaana mar qura laga warhelay hoobiyaal isdaba jooga oo garoonka ku soo dhacay iyadoo durbadiiba ay markaasii hawada ka baxeen telefishinada sida tooska u tabinaya ciyaartaasi wararkan sidoo kale helna ayaa waxay sheegayaan in dhowr madfac ay ku soo dhaceen garoonka iyo xaafadaha ku teedsan garoonkaasi walina lama oga khasaaraha ka dhashay waxaana cabsi badan soo wajahday dadkii ku sugnaa garoonka oo ciyaarta daawanayay kuwii tabinayay iyo waliba sidoo kale masuuliyiin iyo dad shacab ah oo iyagu halkaas ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu shalay markaasi xarig ka jiray garoonka stadium Muqdisho kadib markii la soo gabagabeeyay dib u dayactir lagu sameeyay maadaama garoonka uu ka mid ahaa goobihii danta guud ee burburka baahsan
uu ka soo gaaray dagaaladii sokeeyay ee dalka ka qarxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka isla shalay ee ka daafuray ciyaartii ugu horeysay oo ka dhacday muddo ku siman 16 sano kadib, waxayna dhexmareysay kooxaha horseed iyo MCC Minashibyo, waana labada koox ee ugu sareysa heerka kala sareynta horyaalka Soomaaliya. Dadku sugnaa garoonka ayaa warbaahinta u sheegay in intii ay socotay ciyaartu ay garoonka ku soo bilowdeen oo biyaal dhowr ah oo aan la garanayn jihada ay ka soo dhacayeen. Afar maalmood kadib ayaa war laga helay safarka uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ku tagay dalka Qatar, iyadoo markii ugu horeysay xafiiska ra'iisul wasaaraha arrintaasi uu ka hadlay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa afar maalmood kadib markii ugu horeysay ka warbixiyay safarka uu ku joogay magaalada Dooha ee caasimada dalka Qatar. Ra'iisul wasaaraha oo Qatar tagay 26-kii Juun ayaa tan iyo markaas aan wax wara laga helin socdaalkiisa, hase yeeshee qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa looga warbixiyay kulamadii ugu dambeeyay ee uu Khayre halkaasi ku qaatay. Sida lagu sheegay qoraalka, ra'iisul wasaaraha ayaa magaalada Dooha ee dalka Qatar kula kulmay ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Xafiiska Qeyre kulanka dhexmaray ra'iisul wasaaraha iyo mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka safarka Qeyre uu yahay sidii uu Qeyre dowladda Qatar uga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda oo hakad uu ku yimid markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Qatar, Khalid bin Khalifa. Qatar ayaa saaxiib dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kooban oo aan muuqan marka loo barbardhigo Turkiga oo ah dalka uu ee taageera Soomaaliya. Faisal Cali Waraabana waxa uu ka jawaabay xasaanadii laga qaaday iyo dacwadii cusleyd. Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa ka jawaabay eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay xasaanadii ka xayuubiyeen gudoomiye Faisal, maadaama ay gabi ahaanba ay gudoomiyaha kala laabteen kalsoonidii. Faisal Cali Waraabe ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoona ku dooday inuusan jabin qodob dastuuri ah sida ay sheegeen guddigaasi joogtada ah. Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliland la xiriiray kadib markii ay eedeymahaasi u soo jeediyeen guddigaasi, uuna u ballan qaaday inuu kala qayb qaadan doono ee jiritaankooda. Gudoomiye Faisal ayaa xildhibaanada xasaanada ka xayuubiyey ku tilmaamay kuwa raadinaya waddo ay ku sameystaan muddo kororsi aan sharci ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegay inay gabi ahaanba kalsoonidii kala laabteen gudoomiye Faisal, iyagoona ka dalbaday guddiga diiwaangelinta xisbiyada inay si rasmi ah uga qaadaan xasaanada. Warbaahinta ayaa ogaatay in xasaanad ka qaadista iyo eedeymaha uu wajahayo gudoomiye Faisal ay ka dambeeyaan xiisad hoose oo muddooyinkii dambe kala dhexeysay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo uu dhowr jeer u geystay weerar afka ah. Faisal Cali ayaa inta badan warbaahinta mariya hadallo aan loo meeldayin, kuwaas oo madaxda Soomaaliland qaarkood ay rumaysan yihiin inay abuuri karaan qatar amni iyo tafaraaruq bulshada reer Soomaaliland ah. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabid Cabdi ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Puntland isagoo jawaab kulul siiyay madaxweyne Dani. Thaabid Cabdi Maxamed, duqi hore ee caasimadda Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay falcelinta ka timid hanaanka loo maray kuraasta gobolka Banaadir laga siiyay golaha aqalka sare, isaga oo jawaab kulul siiyay madaxweyne Dani. "Waxaan aad uga xumahay ififaalaha waayahan dambe ka dhex urtay bulshadeenna ee aad muddo in isnacayb dadka dhexdooda ah dib looga hurinayo si dana siyaasadeed loogu gaaro," ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu markaasi Puntland ku eedeeyay inaysan marnaba ogoleyn inay ka qayb qaadato horumarka dalka, gaar ahaan in matalaad ay hesho gobolka Banaadir. Waxa uuna saciidan ugu baaqay in arrintaasi uu ka tanaasulo. Gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabid Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu weeraray maamulka Puntland isaga oo ku eedeeyay inaysan mar waliba doonayn inay Soomaaliya isku soo dhawaato, maadaama iyagu ay mar waliba doonayaan inay gooni isu taagaan, isla markaantaana ay ku jirto qabweyne, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye hore ee gobolka Banaadir. Professor Cali Maxamed Geediye ayaa senator Faroole weeraray waxa uuna bannaanka keenay arrin weyn. Ra'iisul wasaarihi hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geediye ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray senataro ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo senator Cabdirasaaq Jurile. Waxa ay labada senator ka hadleen arrimaha matalaadda gobolka Banaadir oo ay sheegeen in sida loo ansixiyey ay sharci darro ahayd.
Professor Cali Geedi ayaa sheegay in dadka Puntland oo lagu yaqaan dowlad jacayl aysan hadalladaas diidmada ah la qabin baarlamaanka iyo siyaasiyiinta hadashay ee ka soo jeeda. Geedi ayaa ka mid ah shakhsiyaadka difaaca Puntland. Professor Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaali ah uu soo dhaweynayo matalada gobolka Banaadir ee 13 sanatar ah. Ugu dambeyntiina, hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee rabshado ka socda magaalada Addis Ababa iyo Jawaar Maxamed oo xabsiga la dhigay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa waxaa ruxay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilkii shalay loo geystay fanaan caan ahaa oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaas oo toogasho lagu dilay. Banaanbaxyadan oo ay dhigayaan dhalinyaro ka caraysan dilka fanaanka ayaa waxa ay taayiro ku gubayaan wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia, sidoo kale gaadiidka kala duwan iyo dhismayaal ganacsi ayaa gabi ahaanba la burburiyey. Dhalinyarada dibadbax dhigayay ayaa ku qeylinaya cadaalad iyo in la soo qabto kooxii ka dambeeyay dilka fanaanka reer Oromo oo ka mid ahaa maxaabiistii siyaasadda u xirnaa ee la soo daayay sanadkii 2018 markii Abiy Ahmed talada dalka Ethiopia uu la wareegay. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee gilgilay magaalada Addis Ababa ayaa sababay in dowladda ay qaado tallaabooyin ay ku xakameynayso iyadoo hawada ka saartay isgaarsiinta sida internetka iyo telefoonada iyo weliba sidoo kale dhinacaas iyo korontada. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Ethiopia ayaa xiray Garba Bekele iyo Jawaar Maxamed oo ka mid ah hoggaamiyaasha Oromada ee si weyn uga soo horjeeda maamulka Abiy Ahmed. Xaaladda Ethiopia ayaa u muuqata mid rabshado lagu hala sii galaysa iyo xaalado aan deganayn tan iyo markii xilka loo kordhiyey ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Gudahan saaxiibada, aynu jecelnahay wararkii oo aad ka daawanayseen channelka xulashada wararka maanta, intaas ayay ku dhanyihiin. Intaan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono waa dhammaanteen, oo dhammaanteen idin leh sidaas iyo nabadgelyo.